wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo wareysi gaar ah siinaya TV-ga Universal ayaa ka hadlay kaalinta saxaafadda Soomaaliya ee xilligan ay ka qaadan karto dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dhibaatada saxafiyiinta Soomaaliyeed la soo gudboonaatay xilliyadii adkaa ay ku shaqeynayeen dalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay ujeedada safarkiisa ee uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Hawlihii aan halkan u imid ayaa xoogaa u malaysaa inay la sii dheeraadeen. Dhowaan waxaan rabaa inaan dalka ku laabto hawsha socdaalku ay iska koobneed. Waxay ku salaysanayd kadib markii aan la ii magacaabay wasaaradda warfaafinta oo runtii aanan ka fogeyn bahda warfaafinta oon had iyo jeeraale ku dhex jiray. Waxaan isku mashquuliyay 3 toddobaad ee ugu horreysay inaan ogaado xaaladda warfaafinta Soomaaliya guud ahaan ay ku sugan tahay, gaar ahaan midda dowladda, gaar ahaan radio-ga iyo website-ka. Arrimihii iyaga ahaa 3 toddobaad oo runtii aan dhihi karo 15 kamida inaan maaragtay oo 5 maalmood oo xiriira aan tagi jiray maaragtay wasaaradda fadhiisan jiray. Maalmaha kaana ay ahaayeen howlihii kale qaranka lagu mashquulsan sida shirka golaha wasiirada. Waxaan dhihi karaa waxaa ii soo baxay waxyaabo fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay in loo baahan yahay warfaafinta Soomaaliya, haatan ha noqoto dadka saxafiyiinta, ha noqoto qalabka, in xiriir lagala sameeyo inay daruuri tahay hay-adaha Soomaalida warbaahinta wax la wadaago sida hay-adaha United Nations-ka iyo dowladaha xiiseeya arrinka warfaafinta Soomaaliya, si warfaafinta Soomaaliya looga helo waxyaabaha ka dhiman saxafiga Soomaalida u baahan yahay, warfaafinta u baahan tahay, wasaaraddu u baahan tahay, radio Muqdisho u baahan yahay, lahaanshaha gaarka warfaafinta ay u baahan yihiin. Arrimahaasna hadda waxaan dhihi karaa meel fiican ay wax mariyaan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka hadlay kaalinta dib u heshiisiinta saxaafaddu ay ka qaadan karto. Dib u heshiisiin si aad sheegto waxay laf dhabar u noqon kartaa Soomaaliya xaaladda ka jirta si fiican loo fahmo. Idinka TV ahaan oo caalami oo meel arka laga daawado waxaad kaalin liba wax ka qaadan kartaan wacyigelinta dadka dibad joogga ah ee Soomaaliyeed. Aada ku wacyigelisaan marxaladda dalku marayo iyo hanaanka ay uga qayb qaadan karaan si positive ah in dalka ay wax ku taraan. Marka isbedeladii Soomaaliya kasoo dhacayna saxaafaddu runtii waxay ka qaadan jirtay kaalin liba waxbay ka qaadan jirtay toosinta dowladda, sixitaanka dowladda, la xisaabtanka shacabka, dowladda la xisaabtamo, waxay noqon karaan cod arrimaha xuquuqda insaanka waxay ka qaadan karaan kaalin liba waxbay ka qaadan karaan. Waxaan rabnaa marxalad dastuur iyo qaanuun iyo kala dambeyn iyo nidaam aan u gudubno. Marxaladaas waxay ka qaadan karaan wacyigelinta. Waxaa dastuur la yidhaahda dalka Soomaaliya wuxuu dastuur la'yahay 19 sano tagta. Hadda waxaa rabaa dastuur in loo habeeyo oo diinta Islaamka ku salaysan oo aan ka baxsanayn. Dastuurkaas waxaa rabaa in qodobadiisa dadku ay ka doodaan. Wacyigelintaas oo idil waxaa qayb kaalin liba wax ka qaadan karo saxaafad xor ah oo daacad ah. Anigu saxaafadda Soomaaliya tayo iyo daacadnimo waan ku ogaa, laakiin xorriyadii baan hadda waan ugu heelanahay inaan u helo meel kasta inala martaba. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qaybo ka mid ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay wadahadallo u socdaan. Ahay, horena waan u sheegay media meelo badan ayaan ka sheegay, way xaajood ayaa jira, heerar kala gedisan ayuu marayaa. Annaga iyo xisbiga waa uu noo socdaa, shabaabka nooma socdo, waayo shabaabka haddee wixii la iskala duuli lahaa heshiiska lagu ahaa bay ka dhacsan yihiin. Calankana lama qaban buluuga ahaa. Ciidii calankaasi laga taagay oo calanka uu midaynayay oo ah xuduuddii dowladdii 60-kana lama qaban, xurumada dhiigga Soomaaligana lama qaban, xuquuqda siyaasadeed ee doorashada iyo isharaxaada iyo hogaaminta iyo qabashada xilalka qaranka inay ku kooban tahay dadka Soomaalidana lama qaban. Dad ajnabi ah oo Soomaaliya inay xuquuqdaas yeelan karaan bay aaminsan yihiin, inay xaafado maamuli karaan bay aaminsan yihiin, inay gobollo maamuli karaan bay aaminsan yihiin, inay magaalooyin maamuli karaan bay aaminsan yihiin, inay dalka Soomaaliya maamuli karaan bay aaminsan yihiin. Annaguna waxaan qabnaa ka dowlad ahaan xaqa siyaasadeed in nin Soomaali hilaya nooc uu rabo ha noqdo, midka madaxweynaha ha noqdo iyo midka waardiyaha waxaan ku yidhaahdaa ciidamada ha noqdo, midka wasaaradaha ha noqdo, midka wakaaladaha ha noqdo, wixiiba xuquuq siyaasadeed lagu magacaabo inay leeyihiin. Cidda xaqa xilka siyaasadeed qabanaysana, cidda soo dooranaysa inay tahay qofka Soomaaliga oo keli ah oo jinsiyadda Soomaalida ay ku xirnaataan qabnaa, inalama qabaan shabaabku. Dagaalada ka socda dalka Soomaaliya ayaa sababay barakaca ku yimid suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo suxufiyiin fara badanna ay ku waayeen naftooda qaaliga ah, taasoo lagu tilmaamay in Soomaaliya ay noqotay dalka labaad ee tacadiyada ugu badan ee ay kala kulmaan suxufiyiinta.
حمدي محمد كديه يونيفرسال تي في نيروبي.